السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوود يا شقيمة بدن كل انتو وناسن كنا سو دواد برنامج كاين كل ود اغنا شيكو ينك حيسا بدن بوليوود كي كونفرين دي محاك عصوب بدن داوود دا دي اتي صاحبنا و عصوب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب بدن جوكتو دنا وحير مقال كدب عن نو شير غري اما لايك نو صار وحان كوبي لابنا صاحب بدن قيمة بدن فيلم تحانو كوكا بس ديد حلقو ايا قبصة دن كاسي تمين لدو سوكرة تنهاتن سوين قدا هندي لوغا هذا الهايو برت او تي تي لغو صفة صحيقان اهان امازون برايم فيديو مشروع لغو مقعابو سوزل او سيدو كلا صحيبا دا قيمة بدن اي داركتر كين لبدا لماانا اي بوشكر اي جيتري او كو عام بحين فيلم كي بلاك باستر كان نقود فكرة مفيدة او سندي لبا كنت وانا تدب اي سامي ام مداوحي وقت قليان فيلم كان لغو مقعاب زوزل او افر لا تنسى عكو لغد داو دا امازون برايم فيديو فيلم كان حكو بيس ديد حلقو سيدو كلا تنوحو كهد لايا دعادوين كردو لكن وحا ادي اد لوغي هلكيس كو ادم باريتانك قبر مقن oo la baaray sigaar markii loo fiil labada askarta ee waa sakari actorka matala doorka waxa matala actorka lagu magacaabo Kaathir iyo gabadha lagu magacaabo Regina doorka waxa matala gabadha lagu magacaabo Sariya Reddy waxay mashquul ku yihiin baarista inay soo bandhigaan kiiskan gabadha maqan laakiin filmkan waxa loo daawanaa dhibaatooyinka dhaceyso iyo arrimaha kala duwan ee soo baxay saadartay markuu waxa performance-iga la amaanay hoggaamiyasha filmkan jilinkooda si aan caadina loo amaanay buskar iyo gaytri waxa lagu amaanay qaabka sheekada u dhigan 4 xidiga lagu siiyay inaa kala eastern narration kasta sheekada loo dhigay agaasinkan waxa lagu siiyay 4 xidig technicalka farsamada la adeegsaday action key markaa noqoto iyo muusigada iyo wax kasta oo isku dabaridkan waxa la siiyay 4 xidig saadartay markaa zuzal wuxuu noqday haatan film musalsal taxane ah 8 xalqa kooban ama 8 episode kaasoo haatan heesto OTT ga si aan caadi ahayn loo amaanay waxaan rajaynayaa markaa fariin u dira asxaabta filimada turjumaan ina noo soo turjumaan taxanaan aad iyo aad ka loo amaanay xitaa markay daawadaan haddii ay ku qancaan inoo soo turjumaan laakiin anigu waxaan ku qancay amaanta loo soo jeedinayo meel kasta inuu heesto 4 xidig la siinayo suzan waxa agaasimeen labada aan kala dhicin bushkar iyo gayatri oo saaxiibada qiimaha badan la imaaday mashruuc xiisa badan oo si aan caadi ahayn loo daawanayo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxyaaba kale filmkan lagu amaano waxa qaybkeeda dabcan sheekadiisa waa realist waa wax waaqici ah maangal ah baaritaan ah laga xiisa dhigeen dambiyada si xasaasi loo sameeyo sidoo kale tan sheekada sheekada ku dhiibeyso oo xalqooyinka aad iyo aad looga helo marka filmkan waa la wada amaanay codka marka sare u qaadana waxa la inoo soo turjumaa fan project team kale maadaama 4 xidig la siinayo ee Vortex web series waa laga daawaday Amazon Prime video waa laga daawaday mashruuca lagu magacaabo Suzan laakiin waxa iska leh Vortex web series ay ku jiraa sida haatan diiwaan gasho marka intaas aan kay gudbaya inta badan wixii training sameeyay inta halkaan ku wada shaqeysano waxaan jecelay marka teamkan uu xirana filimada soo fasiran in Suzan ee noos kala turan waa 8 xalqo hadii bar Rudra la soo kala turaa Jeff Gan wado 6 xalqo ahay kanyana wala daahinan qaba mashruucan waa la amaanay bal idinkana daawada qowraatiin dabcan kuwa aflaanta fasiran waxaan rajaynayaa in dabcan markay ku raaxaystaan inay dhihi doonaan saaxiibada u qalmaan aan gaarsiino intaas aan kaga gudbayaa bal markaan aan soo qaadana sheekooyin kale xiisaha leh jira waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan jiraal istaanaani wuxuu leenaa siinaa u baahan waa daalay wuxuu dhahay ninkan saan film isaga daba duubay waan daalay waxa la jawaabay ka dhawaajiyay xilliga aan galay short break naani filmkiisa ugu dambeeyay waa Anderson Darnico haatan tiyaatarada saaran mashruuca wixiin waxaa lagu magacaabaa Dasara oo dhawaan la daawan doona kadib wuxuu leenikan waxa u baahan inaan nasiina gala sababtu wuxuu dhaw waxaan dareemay daal far badan wuxuu dhaw markii ugu horeysay inta fanka ku jiro aan ban out noqday ama wuxuu dhaw dabcan tamartiga dhamaatay waxaan u baahan oo ka dhawaad anigoo nasanaayo mashaariicda xigto inaan iska akhriyo kadibna wuxuu dhaw waxaan ku soo laaban doonaa shaqada filimada dabyaaqada sanadkan naani wuxuu leey markii ugu horeysay 3 bilood oo waxaan u baahan oo ka dhawaajin nasiino saadartay markii filimkiisa xigu waa mashruuc weyn oo lagu magacaabo Dasara markii maslaxa loo saaro naani filimkiisa xiga duubis dabcan oo bilaabi doona sidii u badantay dabyaaqada sanadkan ama sanadka dambe oo laga soo laaban doona markuu wuxuu leeyahay waxa la joogaa xilliga aan san la mashruuci ay iga bateen daal faran badan dabcan dareema ayuu ka dhawaajiyay atoorahan tayada wanaagsan oo dabcan hoggaanka u haya atooriyaasha dhexe ee talugu sidoo kale saaxiibada qiimaha badan akhbaarad kala soo qaadan kana waxa qaybka ee waxaan macquul ma u jeedo waa ninkii Ranbir Kapoor ahay garkaan weyn uu deesto iyo sidoo eg yahay sawirkan hadda waa sawir liikad ee wala soo xada ciilka ee malaykartin kambaniga lagu magacaabay shaati film soo xeerbeen in sawirkan ee dunida dalka ga yaabsadan laakiin hadda waa taqaanine internet kan balaaya joogta wala soo xada sawirkii lagu talagalay in la soo shirtagaan ciwaanada ku qaataan waa wala soo xada oo si macna dara lagu soo xaday kadibna waxa la soo galay internet ka kan waa Ranbir Kapoor oo bahal u eksa u jeedin gar weyn la timo weyn xaasidnimo ka muuqato shamshara ayuu soo ku matalay filimkan waa film weyn oo qof kasta uu sugaayo hadda 4 bishan juun ayaa la soo bandhigay dana goosgooska filimkan xisaab badan shamshara wuxuu ka mid ah filimada ugu waaweyn ee sanadkan la sugaayo xidigan la wada jecel yahay 4 sano ayuu shaashada ka maqayay filimki ugu dambeeyay Ranbir Kapoor hoggaamiye ka ah
oo aan daawanay waa Sanju. Almost 4 years later ayuu ninkan soo laabanay saadirtay markii qof kasta hamoon balaaran u qaba arkay shaashad inuu ku daawado mashruucaan xisaab badan waxa u diiwaan gashay in la daawan doono 22-ka bisha July nagu soo foole sidoo kale tan saaxiibada qiimada 4-ka bisha June waxa laga soo bandhigi doonaa goos-goos holac ah laakiin maanta waxa la yaabay waxaan aqli aan gali karin sida Ranbir Kapoor u soo ekaada garkan weyn timaha weyn u deystay qamar jinimada ka muuqato filmkan waxa isku farsaari doonaa Sunday Dude halka dabcan uu directorkii mas'uulka lagu magacaabay Karan Malhotra oo hore u sameeyay filmada kale Agni Bad iyo sidoo kale Brothers halka gabadha lagu magacaabay Vanay Kapoorna atirisha kuwaad ka tahay marka aragtidii inay ka dhiibtay RK iyo wajiga shaashada loo soo gori doona qamar jinimada aan xukuumadda doona filmka Shamsheera saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka filmada goos-goosada la soo bandhigay waxa qaybkii Akshay Kumar filmkii Saraksha Bandhang asigana waxa shaac laga qaaday 12-ka bisha June in laga soo bandhigi doono goos-goosada haatan shaac laga qaaday xaflad weyn ee lagu qaban doona Bombay sidoo kale tan waxa lagu casuumay dhamaan kuwa filmada ka faaladaan in ay daawadaan goos-gooska filmkan xisaab badan waxa director ka ah Anand Alra waxa tirasho kuwaad ka ebuun Badnaakar sidoo kale tan shan gabdhood kalena filmka ay ku jiraan oo Akshay Kumar dabcan walaalihiisa ku matalayaan filmkan waxaa la daawan doonaa 11-ka bisha Agoosto waxa isku dhici doonaa mashruuca xiisaha badan la wada sugayo Laal Sanjajada oo Aamir Khan hogaamiyay marka aan isku diyaarino 3 maalmood kadib hadduu Alla in 12-ka bisha June ayaa la soo bandhigi doonaa Master Qiladi filmkiisa Raksha Bannaan goskoosiisa xiisaha badan mashruucaana fariin qeyra badan oo ka hadlaya xiriirka walaaltinimada ayuu dabcan diirada saari doonaa Akshay Kumar akhbaaraadkan soo qaadan kana waxaa qayb ka ah ciwaanada Jarafadiin Qan uu soo laabtay ninkan saaxiibada qamaabood wuxuu leeyahay hadda iko waxaa noqday cunug yar oo dunida ku soo biiray wuxuu ka hadlayaa nolosha film jarista inuu ku soo laabtay kadib markii ninkan almost 10 sano ka badan oo shaashada ka maqnaay filmkiisa ugu dambeeyay maslax loo saaray wuxuu ahaa Dulha Milgaya oo sanadii 2010 soo baxay wixii markaas ka dambeeyay odaga arima familiyas ka qabsaday hadda ka waran ka sheekeynay wareysi uu bixiyay inuu dhankaasi dabcan London degay si uu dabcan caruurtiisa xaaskiisa u garab istaago waxbarashada iyo caafimaadka xaaskiisa dartay marka Bombay idil uu ka guuray laakiin hadda ilmaha u koreen waxbarashay bartaan way ka maarmaan sa dartay marka Bombay ku soo laabtay ninkana wuu isdhisay cayilkii waxaas idin la meelo iska dhigay waxaa soo laabtay Fardin Qaan oo diyaarsan wuxuu leeyahay 2 sano ugu dambeeyay 3 sano ugu dambeeyay Bombay ku sugnay laakiin wuxuu dhe joogtay maana u joogin balse ugu dambeeyay wuxuu leeyahay hadda joogtan u soo dagay aktarkaana dabcan wuxuu ku faraxsan yahay mashruuciisa xigo in haatan uu diyaarsan yahay inta badan shaqo ahaan u dhameystiray waxaan lagu magacaabay filmku ku soo laabanaya Visford filmkan dabcan waa action iyo qiyaan isku jiro waxaa la sameeyay saaxiibkiisa Tashar Shamuuq sidoo kale tan dabcan Sanjay Gupta wuxuu ka yahay producer ama soo saare Kuku Gulati mas'uulka lagu magacaabana director ayuu ka yahay dhawaan ayaa theater la saaran doonaa marka wuxuu leeyahay Fardin Qaan aadan ugu faraxsan inuu ku soo laabto shaashadaha sidoo kale waxaan sugi lahaa ka dhawaajiyay falcelinta aan la kulmi doono filmkayga xisaab badan markuu soo baxo ninkan isla markiiba wuxuu ku mashquul doonaa filmkiisa xigo No Entry 2 waa filmkii classic ah No Entry oo sanadii 2015 noqday super hit ka weyn oo Salman Khan iyo Kapoor la sameeyeen hadda sequel ama qayb labaad ee laga sameeyay No Entry 2 waxa director ka Anis Basmi oo haatan filmkiisa ugu dambeeyay Bol Bolaya 2 Black Panther noqday saadartay Fardin Qaan wuxuu leeyahay dhawaan waxaan bilaabi doonaa shaqada wuxuu leeyahay No Entry 2 waan sugi lahaa ka dhawaajiyay saadartay marka ninkan farxadna u soo laabtay shaqadii film jarista oo ku mashquulsan yahay maadaama Fisfood uu diyaarsan yahay No Entry 2 dabcan dhawaan oo bilaabi doona shaqo ahaan bal markaan soo qaadana sheekooyin kala xisaal waxa qayb ka ah saaxiibada qamaabada Anil Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor ayaa shaashada isku dhigi doonaan filmkooda lagu magacaabo Captain sheeka aan waxa laga soo min guuri mashruuca Hollywood ka ee lagu magacaabo filmka caalamiga ah The Night Manager filmkan OTT ga laga daawana sidoo kale tan Hertig Roshan hadda koor iska diiday Aditya Roy Kapoor Anil Kapoor hogamiyaha looga dhigay mashruucaan xisaabada shirkadda caanka waxa iska leh Disney Plus Hotstar waxaana sheeka aan laga soo min guuri buug iyo Nobelka caanka ah The Night Manager oo sidoo kale hadda koorna film laga sameeyay mashruucaan xisaab badan inta badan waxaa lagu duubay gudaha Hindiya iyo dhankaas Sri Lanka lagu duubay waa film dhan action iyo qiyaano isku jira fariinta wuxuu ka hadlaa Sedonki Spike ama Jajuska Captain ayaa loo bixiyay Aditya Roy Kapoor wuxuu sheegay filmka inuu ku xarakeyn doono qof kastana uu ka heli doono actionada uu sameeyay halka Anil Kapoor uu qaato door macaan saadartay marka filmkan haatan uu diyaarsan yahay waxaa la sugaa waxay tahay dabcan dhawaan shaac in laga qaaday xilliga la daawan doono Disney Plus Hotstar laga daawan doona Sandeep Modi ayaa wuxuu ka yahay director halka dabcan xidigtii caanka laga dambeyn jiray British Scene ay ka mid tahay soo saarayaasha ama producer-ada ayaa qayb ka tahay marka Anil Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor filmka ku xarakeynayaan oo sheek aan laga soo min guuri showga caankeeda Night Manager waxa haatan loo bixiyay Captain waana film dabcan action iyo fariin dabcan sardoon ka hadlaya sida haatan shaac laga qaaday asxaabta qiimaha badan shirkadda Marvel markan way ku dhacday waxay la imaadeen film taxana series lagu magacaabo Mrs. Marvel laakiin wuxuu noqday kan dabcan taariikh ahaan Marvel sameeyeen loogu daawashay markay noqoto OTT-ga
maadaama filimkan o t t laga daawaday si shaac laga qaaday Mrs. Marvel waxaa laga daawaday barta Disney. Waqooyiga Ameerika wuxuu ka noqday film aan laga soo dhaweynin. Sida haatan shaac laga qaaday Mrs. Marvel waxaa la sheegay inay daawadeen 775,000 oo qoys ee ku nool gudaha waqooyiga Ameerika shanta maalmood ugu horeysa, laakiin filimkan waxaa laga rabay ka badan inay daawato. Tusaale ahaan kale waxaa la soo qaatay musalsalka lagu magacaa Hawkey, waxa uu soo gashay 1.5 milyan oo dabcan qoys inay daawadeen shanta maalmood ugu horeysa. Darteed marka shirkada Marvel waxay qirteen Mrs. Marvel sidii ay ka filayeen filimka inuu noqon waayo. Sidoo kale tan mashruucan xisaab badan waxaa laga rajeynaya inuu qabsan doono OTT-ga, laakiin taasi ma aysan dhicin. Si kastaba ahaata, filimkan fariintiisu waa la ammaana, laakiin culayska jira waxay tahay mashruucan Iman Valina hogaamiye ka tahay. Sidoo kale tan jilayaasha kala duwan lasugu keenay, xitaa Farxaan Akhtar oo Bollywood ka tirsan door kooban uu ku leeyahay, waxaa muuqato dhanka OTT-ga saameyn badan inuusan ku yaran. Ogaadana mashruucan filim caadi waqti kooban soconaya ma ahane, waa taxane kaasoo qaybo kala duwan leh, xalqooyin kala duwan leh oo waqti dheer soconayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood iyo koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo wararka caalamiga kusoo qaadanay, intaasoo noga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkan sabskraib inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.